halkan aan haatan ku suganahay waa xeebta Batalaale ee magaalada Berbera oo kamid ah xeebaha ugu magaca weyn ee guud ahaan geeska Afrika geega Soomaalida suugan badan iyo maansooyin badan ayaa ku soo aroray halkan oo ah Batalaale waxaan magaalada Berbera iyo xeebtan bacaan ka dhigay sheekada caanka baxday ee cilmi boodheri jacaylkiisii la yaabka lahaa waxay ku jirtaa heesaha iyo sheekooyinka fanka iyo suugaanta jacaylka xuseeye geega Soomaalida iyadoo laga hadlayo qisada cilmi boodheri si gaarana loogu xusayo Batalaale boodheriba caashaq uu Batalaale inuu dhigay ma soo booqdo moogtahay boodheriba caashaq uu Batalaale inuu dhigo akuye la soo booqdo moogtahay Batalaale iyo soo arag Berbera iyaduna mid kale ayaa ku jirtay suugaanta Soomaalida kamida waani miyaad ka warartaa muuqaalada ubadkaagu ka daawadaan mobilkaaga ma rabtaa in ubadkaagu daawado barnaamijyo anshaxaya qoombal u soo daji appka Berbera TV oo ay ku jiraan barnaamijyo tayadooda la hubiyay oo carruurta Soomaalida loogu talagalay Berbera TV waa farxadda carruurta